kulanti wacan oo wanaagsan daawadaa dhegeystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii raad raaca aad kala socoteen bejka youtube-ka caasimada channel waxaa idiin soo jeenaa anigoo ah wareer ma taariikhdan waxay ku beegan tahay 4/11/2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah sheekh shaakir oo wax cusub soo saaray sidoo kalena inkiray in aysan jirin wax magaalo ah oo dowladda federaalka soomaaliya kala wareegtay sidoo kale intuu barnaamijkeenna raad raaca socdo waxaad ku maqli doontaan golaha wakiilada puntland oo ansixiyey xildhibaan cusub qodobadaasi qodobo kale xiiso leh aad ku maqli doontaan intuu socdo barnaamijkeenna raad raaca iminkana ku soo dhawaada sidiyo faahfaahsan nabadoonnada iyo isinka beesha uu ka soo jeeday xildhibaan mahad maxamed warsame oo iska casilay xubinnimada baarlamaanka puntland ayaa soo xulay xildhibaan cusub oo lagu bedelay booskiisa xildhibaanka cusub oo lagu magacaabo faysal cumar geesdiir ayaa loo soo gudbiyey guddoonka golaha wakiilada puntland kadib markii uu soo saxiixay isinka beeshiisu waxaana laga dhagaystay khudbad ku saabsan taariikh nololeedkiisa iyadoo markii dambe ay ansixiyeen mudanayaasha baarlamaanka kadibna la dhaariyey xildhibaanka booskan baneeyey mahad maxamed oo laga soo doorto gobolka bari ayaa qoraal uu isagoo dalka ka maqan usoo diray guddoonka baarlamaanka puntland wuxuu isaga casilay xubinnimadii golaha iyadoo isla saakaba lagu bedelay xildhibaan geesdiir waa tahay daawada dhegeystayaal welina waxaan ku guda jirnaa qaybihii hore barnaamijkeena raadraa iminkana waxaan warbixin kagenaa guddoomiyaha dhuusamareeb ee ahlusunna oo taageera dowladda federaalka soomaaliya kana soo horjeestay ahlusunna waatan warbixin ku saabsan xaaladda caasimada dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka galmudug waa nabad wax arqalada ah iyo wax culays oo ka jira ma jiraan. Waxaan u caddaynaynaa bulshada Soomaali weyn cid kasta oo danaynaysa magaaladu waa amni. Ammaankeeda waxaa gacanta ku haya ciidamadii isku dhafka ahay ee horey lagu wareejiyey. Ciidamada dowladda ayaa gacanta ku haya, gaar ahaan waxaa gacanta ku haya ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka booliiska. Waxaan leenahay magaaladu waa nabad, wax arqalada iyo wax isku socod bulshada wax u dhibaya midna kama jiraan, wax ka dhaco dhibana ma jiraan. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo maadaama aan ahay guddoomiyaha degmada duqi caasimada, maamulka caasimadu inuu diyaar u yahay in uu la shaqeeyo dowladda qaranka, laamaha amniga, inay ku gacan siiyaan dardargelinta iyo diyaar garowga loogu jiro sidii maamul loo dhan yahay loogu dhisi lahaa galmudug. Waxaan diyaar u nahay inaan wax ka dhisno galmudugta cusub. Waxaan diyaar u nahay ciddii ku soo baxda horey galmudug ay doortaan oo dowladdu goobjoog ka ahaato inaan sii garab istaagno lana shaqeyno. Na wax badan baa halkan joognay, galmudugoo kala qaybsan baan joognay, galmudugoo isku timid baan joognay, galmudugoo mar dambe beelihii dhammaantood loo yeeray ee gogoshii nabadeed halkan loogu fidiyey ayaan joognay, intaba gacan baan ka geysanayn. Markasta waxaan diyaar u ahayn horumarka galmudug inaan ka shaqeyno. Waxaan u sheegaynaa bulshada caasimada bahda reer galmudug dhammaan inay gacan ka geystaan sidii galmudug kala qoqobka iyo kala istaagga ay uga gudbi lahaayeen. Maamul cusub oo loo dhan yahay oo dhammaystiran sidii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ugu baaqay inaan u wada qaadano una istaagno dowladda federaalkan. Waxaan ka rabnaa meeshan maamulkii ka jiray iyo awooddii ka jirtay iyo askartii ka jirtay wax walbo dhan ayagaa lagu wareejiyey. Galmudug cusub oo loo dhan yahay oo dhammaystiran inaan noo dhisaano. Waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii raadraaca iminkana qodobka xiga wuxuu noqonayaa madaxa xukuumadda galmudug ahna mas-uulka ugu sarreeya ahlusunna sheekh maxamed shaakir cali xasan ayaa ku adkaystay inaysan jirin magaalo ka tirsan gobollada dhexe ee soomaaliya oo ururka ahlusunna laga qabsaday. Hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo ciidamada dowladda soomaaliya ay la wareegeen guraceel iyo matabaan, sidoo kalena ciidamada ahlusunna ay isaga baxeen magaalada dhuusamareeb. Hase yeeshee, sheekh shaakir oo wareysi siiyey warbaahinta ayaa qaab kale u dhigay ciidamada magaalooyinkaas galay, wuxuuna sheegay in ciidamada shalay ilaa maanta la wareegay magaalooyinkaasi ku tilmaamay ciidamadii dowladda dhexe iyo kuwa ahlusunna ee dhowaan la isku daray. Ma jirto magaalo gobollada dhexe ah oo laga qabsaday ahlusunna. Degmadaasi deegaanadaasi uma baahna in dadkii xoreeyey haddana la niyeesto in laga xoreeyo marka, arrintaasina wadahadal ayay ku jirtaa, ayuu yiri sheekh shaakir oo aan faahfaahin ka bixin waxa uu yahay wadahadalkaas. Ciidamada aad maqlayso waa ciidamadii aan isku darnay ee maamulkii ahlusunna waljamaaca, ciidamadiisa iyo ciidamadii dowladda weeye, ciidamada adeegaya ee shaqaynaya marka degmooyinkii sidii bay u shaqeeyeen
shaqeynayaan booliskii loogu talagalay sidii buu u shaqeynayaa naba sugidii ciidamada ciidamo 400 ah baa loogu talagalay in ay amaan ka sugaan caasimadda dhusamareeb ciidamada gacanta ku haya ayaa gacanta wili ku haya ayuu yiri sheekh shaakir ayaa sheegay inuu jiro hadda xiriir u socda madaxda dawladda iyo ururka ahlus sunna oo lagu dhameynayo xisad waxaanu intaas ku daray inaanu dooneyn inay xabad ka dhacdo isla markaana dhaawac iyo dhimasho xitaa hal qof ay ka dhacdo gobolada dhexe ciidamada dawladda federaalka ayaa shalay oo sabti ahayd si buuxda ula wareegay gacan ku haynta magaalada gurceel halkaas oo ay ku sugnaayeen maleeshiya taabacsan ururka ahlus sunna ayada oo ciidamada ahlus sunna ay maanta ka baxeen dhusamareeb sheekh shaakir ayaa sheegay in uu haatan socdo wadahadal lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya iyaga iyo dawladda dhexe ee soomaaliya wuxuuna intaa ku daray in ay haatan ka arrinsanayaan sidii loo midayn lahaa guddiyo ay kala magacaabeen iyaga iyo dawladda federaalka soomaaliya waa tahay dabada dhigaysa waxaana soo gaarnay qaybii ugu dambeeyay barnaamijkeena raadraac iminkana waxaan warbixin kaga nahay xildhibaan cabdifitaax geesi oo ka hadlaya dhibaatada ka dhalatay hadaadadkii ku soo rogmaday degmada bardaale mar uu arrimahaas ka hadlay hadaladiisu waxaa ka mid ah dadkii ku soo rogmaday degmada bardaale ee gobolka baay ayaan rabaa inaan warbixin kooban aan ka siiyo golaha shacabka si kooban haddaan u sheego degmada bardaale ee gobolka baay waxay qiyaastii u jirtaa magaalada baydhabo caasimada gobolka baay ilaa 50 kilomitir daadadkan ku soo rogmaday degmada bardaale waxa ay hadda ka hor sanadkii 1997 sidan oo kale bishii oktoobar ay ka dhaceen degmadaasi bardaale taas oo khasaare isugu jirta naf iyo maal geysatay waxaan rabaa inaan si kooban aan maaragtay golaha shacabka inta kale ummadda soomaaliyeed daawanaysa ee dhegaysanaysa aan faahfaahin yar ka siiyo daadadkani ayaa waxaa la rumaysan yahay inay ka soo rogmanayaan buuraha dooy ee degmada diinsoor iyo deegaano ku hareeraysan waxa uuna bilowday daadadkani 23-ka bishan aynu ku jirno maalintii khamiista ahayd daadadkani si xawli ayay habeenkii sax dhexe ku bilowdeen waxayna ay ku bilowdeen biyo kulul oo wasakhaysan oo bahallo iyo qodxo iyo maaragtay iyo watood aada u fara badan khasaaraha ka dhashay nafeed inta hadda maaragtay la ogyahay ay dhimasho waa cunug yar oo maaragtay ilmo yara oo 8 bilood jir ah oo hooyadeed ay maaragtay dhabar ku siday oo biyaha markii ku dhacday ee ku dhex dhimatay sidoo kale khasaaraha ka dhashay waxaa ka mid ah inay baabi'een dhammaan xoolihii iyo beerihii ee degmada bardaale sidaasoo kale waxaa khasaare ka soo gaaray oo baaba'ay dhismayaashii iyo guryihii iyo aqalladii halkaa ka dhisnaa waxaa kaloo baaba'ay badeecadii ganacsiga ahayd sidoo kale waxaa baaba'ay oo qoyay badarkii kaydka ahaa ee ku duugnaa bakaarta iyo kuwii fuustooyinka iyo maaragtay iyo maaragtay ku jiray meelaha kale oo ay ka mid tahay masago galley digir sisin lows iyo waxa la mid ah waxaa kaloo ka qaxay daadadkaas maaragtay dadkii odayaasha ah ama dadka da-da ah haweenka iyo caruurta sidaasoo kale waxa cirkii isku shareeray dhammaan qiimaha maaragtay raashinka taasoo sababtu ay tahay in horeyba meesha raashin yaro u jirtay oo wadooyinka ay nimanka nabadiidka ay horey u xirteen haddana wadooyinkii ay wax soo mari lahayeen dhammaan ay maaragtay ay gaadiidku ay soo mari lahaayeen ay biyuhu gooyeen sidoo kale waxaa maaragtay khasaaraha meesha gaaray ay tahay in aan jirin biyo nadiif ah kuwaasoo awalba ay jireen 2 ceel riiga ceelashii iyo musqulihii iyo biyihii wasaqda ahaana ay isku soo rogmadeen taas oo maaragtay sababtay in ay waayaan dadku wax ay isticmaalaan oo biyo nadiifa haddaba waxaan rabaa si kooban inaan u sheego waxyaabaha khatarta oo la filan karo sidii hadda ka hor ay u dhacday sanadkii 1997 markii sidan oo kale ay dhacday kow inay dadku waayaan wax ay cunaan sida horeyba usoo sheegnay wadooyinka xiran iyo kaydkii oo maaragtay qoyay inuu dilaaco cudurka kalooraha ama shuban biyoodka ah maadaama biyo nadiif wax lagu karsado oo lacabo aysan jirin saddex inay dilaacdo kaneeco ama malaariyo maadaama biyaha marba marka ka dambayso ay biyo wasaq ah oo kaneeco maaragtay sunteeda dhalin karto hadda ka horba ay maaragtay dhacday sidoo kale waxyaabaha la filanayo waxay tahay hadda in la waayo hooy iyo gabaad ay dadku ka galaan roobabka
دحنت قبوق يو كلل كي عد عدبا هذا واحد جري تاني أنتي برب أو بلاوضي دادت كان الدراسة يور بحنا كلا دول عنك هليني جود أهندت كديجان ك مامل ككافر قلبت يمد كدقمة ما أركت برد على با وحربنا سكوبان إن أنا مارت أبو قادينو حكومة فدرال كي مامل ككافر قلبت أيوه رأي رئيس الوزراء iyey madaxweynaha koonfur galbeed oo gudiye heer wasiir ama gacaabay si dhibaatoas maartay wax looga qabto waxaana maartay in rajaynayna in ay arintaasii talaabo muuqata laga qaado dhanka kale waxa barbar socdo in maartay xilbanaanada qaar kood si voluntary ah ay u ururinayaan kaalmo dadkaas la gaarsiinayo iyo gudoonka maartay ee golaha shacabka intaba si gacan dadkaas maartay loogu geysto danka kala waxa jira dadaal barbar socdo oo ay wadaan jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo dad muxsiniin oo samafalayaal ah intaas oo dhan waa bogaadin ina dadaalka maarkta ay wadaan waxaan rajaynaynaa in kaalmo degdeg ah aan maarkta waqti dhow la gaarsiyo ayada oo xukuumad ahaan iyo maamul koonfur galbeed iyo xubnaha golaha wakiilada ah ee matala maarkta ummada Soomaaliyeed iskaashanayo si ay u helaan dadkaas maarkay dawo iyo cunno iyo biyo nadiif ah iyo waxyaabo ay gabaad ay uga noqdaan roobabka iyo maarkay biyaha iyo kulaylka waata daawada digi sanata waxaanu ku barnaamijkii raad raac waad kala socoteen page ka YouTube ka caasimada janaa fadlan hadii aad page ku custeen subscribe noo saaray si warbixinadan dambe aw la socotaan mahsanidin.